b b c oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban fmyada facebooka iyo barta internet-ka ee b b c somali.com. duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa sabti 13ka Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 2:00 ah. Qodobada aad idaacadda duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, falal dambiyeedyada Koonfur Afrika iyo Soomaaliya halkaa lagu laayay. Dhanka amnigiisa crimekiisa aad ugu sarreeya, haddana xilliyadan covidka iyo dhaqaale xumada keentay darteed waxaa sii badanaya dadkii tuugada ahaa iyo foreignka oo iyaguna iska noqday soft target oo dad iska jilicsan inta badan meelaha miyiga oo locationada hoose oo dadka madowga ay u badan yihiin ku ganacsada. wararka kale oo aad maqli doontaan waxaa ka mid ah qareen Ingiriis ah oo bedeli doona dacwad oogihii ICC, Puntland oo isku dumaysa beelo ku diriray bari, maxaase uga yaal ciddii nabadda diida? tallaabooyin cadcad baanu ka qaadaynaa. cid kasta oo ay ku caddaato in ay colaadda qayb ka yihiin oo ay dib u huriyaan dadka colaadda ah, ama oday dhaqan ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama ninkarmood kale ha noqdo, dhammaan waxaanu u sheegnay in tallaabo laga qaadi doono sharcigana la horgeynto oo meel kasta uu joogana aanu ka soo qaban doono. wararkii ciyaaraha intaa dheer. barnaamijka waxaa soo saaray ciise xaaji cabdille, anigoo axmed mursal xuseen ayaa idinla socodsiin doona. marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. samira cabdulaahi jaamac ayaa inoo haysa. samira. mahadsanid mursal. dadka kasoo horjeeda afgembiga militariga ee Myanmar ayaa abaabulaya sidii loo joojin lahaa xariga dadka u ololeeya arrimaha bulshada, iyadoo ku eedeynaya maamulka inay dadka xabsiga u taxaabayaan xilliga habeenkiia. sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dibad baxayaal ku sugan magaalada Beten oo wardiya ka ah bannaanka hore ee cisbitaal si ay u ilaaliyaan dhakhtar caan ah oo mucaaradka ka tirsan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la xirayo. xeeldheerayaasha cudurrada faafa ayaa ka digaya in tallaalka uusan soo afjari doonin fayraska corona haddii aan wadamada caalamka oo idil aan si siman oo dhaqsi ah loo gaarsiinin xirmooyinka tallaalka. qoraal lagu daabacay wargeyska arrimaha caafimaadka ee The Lancet ayaa lagu sheegay in dowladaha soo koraya ay u baahan yihiin in teknolojiyada ay galaangal u yeeshaan si ay ugu suurto gasho in dal kasta uu gudihiisa ku sameysto tallaalka. ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey ay lagu weeraray bar kontrol oo ku taala isgooyska sayidka ee magaalada Muqdisho. booliiska ayaa sheegay in ninka waday gaariga qaraxa saarnaa wuxuu ku jiray ciidamo booliis ah oo fadhiyey goob aan ka fogeyn isgooyska dabka, balse markii rasaas lagu riday ay keentay in dadkii halkaa ku sugnaa ay kala cararaan kuwii gaariga saarnaana ay ka degaan, taasoo keentay in uu yaraado khasaaraha qaraxa ka dhashay. wasiirka caafimaadka ee Beiru Bilar Mizeti ayaa iscasilay kadib markii ay soo baxday in madaxweynihii hore ee Martin Viscara uu helay tallaalka coronavirus ka hor inta aan tallaalka loo soo bandhigin dadweynaha. Mr. Viscara wuxuu sheegay in isaga iyo xaaskiisa ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaateen tallaalka, isla markaasina aysan munaasab ahayn in sirtooda bannaanka loo soo dhigo. ugu dambeyntiina, ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay todobaadkan gobolka Tigre. dadka waxay kasoo horjeedeen wafdiga dowladda ay u soo dirtay Tigre si kulamo looga hadlayo arrimaha amniga ay ula yeeshaan dadka deegaanka. dadka dibadbaxyada ka dhigayay caasimada Tigre ee Mekele ayaa ku eedeeyay wafdiga in ay taageerayaan howlgalka military ee Abiy Ahmed uu ku qaaday gobolkaasi. waxay sidoo kale sheegeen in wafdiga aysan dhagjalaq u siineynin cabashadooda. waxaa xiran xarumaha ganacsiga caafimaadka ee gobolka Tigreega, waxaana hakad galay gaadiidka dadweynaha sida ay BBC-da u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. warkii caalamkana waa nagaynta mursal. samira aad ayay u mahadsan tahay. wararka caalamka ayayna la socodsiinaysay, halka aad kala socotaana waa BBC.
وهجاك دقيستيال سيدي ورك عالم كبعاتكم مقلسين وجيران هالقفة يا دنتي تدبك لنا وعي كده وعمان كدي مركي قاري وحيابها قرحة لجو صهر راي لجو راي بر كنترول أو كتال إزجويس كيسيد كأم قال ده مقدشو بوليس كايا شيغي إن نينكا وداي غاريغا قرحو سارنا وحو كوچي رأي دام بوليسا وفرديي غوب آن كفوغي نيسكو إسكا دبكا بلسي مركي رساس لغو ريداي أي كنتي إن دادكي كسوغنا إسكو إسكا سيدكا أي كعرادان غوبتا كوي قاديدكا سارنان أي كدگان تاسو كنتي إنو يرادو خسارها ودليي قرحاسي هادو وراركي وقدن بي قرحاسي إيو حالة دام غالة دام مقدشو وحا ينوغو ورم يوريها بي بي سي دا مقدشو إبراهيم محمد آدن وهادا توس وقوشي راختكا لوسي لايفكا إبراهيم waad mahadsantahay ahmed mursal barqanimadii maanta ay ahayd marka magaalada qayb badan oo kamid laga maqlay jugta qarax weyn gaari waxyabaha qarxa lagu soo raray ayaana lagu weeraray bar control oo ku taala isgoyska sayidka ee bartamaha magaalada muqdisho waxa la sheegay in markii hore gaarigaasi uu soo jiray bar control oo ku taala isgoyskaas isgoyskan ka fogaayn ee dabka markaas ay boolisku ay rasaas ku fureen gaarigaasi isagoo ordayna uu soo gaaray meel ku dhow isgoyska sayidka halkaasoo gaadiidkii dadkii saarnaa intay ka degeen ay ka carreen sidoo kale dadkii wadada maray ayaayna intooda badan ka carreey goobta markii ay maqleen rasaasta iyo gaariga xawliga ku socda ee wadada maray wadadaasna waxay aan ku ahayd qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay dhowrkii sano ee la soo dhaafay afayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali ayaan goorsi horeysa weydiiyay khasaaraha uu dhaliyay qaraxaasi dabcan ee qaraxdu dhacay qasaar inta badan uu reebaa qasaaraha meesha maanta uu ku reebay wuxuu noqday 7 qof oo dhaawac ahaa iyo 8 gaariiskii safka ku jiray kamida oo qaarna burbur xoogan soo gaaray qaarna burbur xoogan la saaray oo soo gaaray iyo ilaa 9 mooto bajaaj ah oo iyaguna kamid ah gaariidka furud ee dadku sida shacabka sida fudo isticmaalaan waxa inta dheer dhaawacyada 7 qof ah waxa ku jira dad uu ku soo maray kontrolka booliska ku soo jeeray maadaama hor safka ku jireen ayuu dad shacab soo maray socodii kontrolka soo soo darbay taas ayaa sababtay in dadka qasaarihiisu ay aad u yaraadaan marka laga reebo dabadaas qof ee dhaawac ah oo maanta goobta ay kasoo dhaawac ah kasoo gaaray iyo dhimashada naftii halkii gaariga waday oo isagu ku dhintay gaariga qarxa afayeenka booliska Aadan Cali waxaan kaloo weydiiyay bal inuu dadweynaha u sharaxo sida gaarigu markii hore ku soo dhaafay barta control ee ku dhow isgoyska dabka oo markii dambe ku soo gaaray isgoyska sayidka markaas oo ahayd markii uu qarxay gaarigaasi taakin saraalkii iyo toban daqiiqo ayay aragtixisadu gaari ay kasoo buuxsheen walxaa qarxa ayaa xoog ku soo jeeray control barta hubinta gaadiidka ciidanka booliisku ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska dabka oo laga ilaaliyo gaadiidka gelaya dhanka madaxtooyo marka gaariga xoog buu kusoo maray ciidanka oo fijignaa ayaa sababtay in gaarigii rasaas ciidanku ay ku shubaan gaarigii wuu gudbay maadaama xawaar ku socday ciidanka rasaaska ka dabaliday isla markaana uga digaya gaarigan inuu khatar leeyahay dhilla colaadeed lagu reeyay maadaama uu kontrolka hubinta xoog kusoo dhaafay ayaa sababtay in gaarigii uu gaaro control kale oo u dhow isgoyska sayidka oo habarta hubinta gaadiidka ay ka hubiyaan ciidanka xoogga dalka gaadiidka kale ee madaxtooyada marka rasaasta gaarigan controlka soo dhaafay ciidanka booliska kasoo dabarideen ayaa sababtay qoladii madaxtooyada inay isagoon soo gaarin inay soo rafaadeeyaan gaarigii ciidada colaadeed lahaa argixisadu ay ugu talagashay inay ku kumaadaan ummadda soomaaliyeed wuxuu kusoo aaday fijinaanta ciidanka labadii ciidan bar control kii uu socday iyo kii uu soo dhaafo rafaadeeyay ayaa sababtay inuu soo gaaro safka gaadiidka lagu hubiyo madaxtooyada halkaasoo dadkii gaadiidka ku sugnaa intooda badan ay ka baxdeen goobta qayladaanta ciidanka iyo rasaasta muujinaysa in gaarigu gaari qaraxsan yahay gaari firman yahay taas ayaa sababtay in dadku goobtii ay ka baxsadaan sidaas ayaa gaarigii uu ku qarxay meesha kaasi wuxuu ahaa afayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali oo goorsi horeysay aan taleefanka kula hadlay isagoo ka hadlayay faahfaahinta qaraxyadii ama qaraxiisa ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska sayidka ee magaalada Muqdisho Axmed waxay ahayd 23 bishan markii gaari walxaa qaraxa lagu soo raray lagu weeraray hotelka Afriik deetana rakubaysanay ee hotelkaasi intay galeen ay muddo ka dagaalamayeen ugu yaraan 8 qof ayaana ku dhintay weerarkii 23 bishan ka dhacay hotelka Afriik xaaladda magaaladu hadda way degan tahay iyadoo goobtii qaraxyadu ay ka dhaceen laga qaaday gaadiidku burburka soo gaaray iyo mooto bajaajtii halkaas maraysay Ibrahim marka aan ka gudubno wararka qaraxaas arintii doorashada iyo shirki lagu baaqay xagee arintii sumaraysa
waad mahadsantahay axmedow shirka shan iyo tobanka bisha ayay dowladdu ku dhawaaqday inkastoo la isku khilaafsanaa magaalada uu ka dhacayo dowladdu waxay ku adkaysanaysay inuu garowa ka dhacayo halka puntland iyo maamulada qaar ayayna dalbadeen in magaalada muqdisho lagu qabto ila ku dhowdhow dowladda waxay ii sheegeen in kulan hordhac ah oo guddiyo min laba xubnooda oo ka socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka banaadir inay isku arki doonaan maalinta axadda ah ee berito magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka koonfur galbeed saaxiibada beesha caalamkuna waxay soo dhoweynayaan baa layidhi ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15 Febraayo si loo dhammaystiro bay yidhaahdeen qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar loona sii ambaqaadi lahaa horumarkii la gaaray intii uu socday shirkii madasha dhusamareeb ee dhowaan qabsoomay saaxiibada caalamku ma aaminsana bay yidhaahdeen in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ee ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah waxaan ku boorinaynaa bay yidhaahdeen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada iyagoo ku shaqaynaya kuna wada shaqaynaya niyad wax lagu dhisayo inay xaliyaan arrimaha yaryar ee ka harsan wadahadalladii dhusamareeb islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban kaas oo lagama maarmaan u ah bay yidhaahdeen hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaan aaminsannahay bay yidhaahdeen inay muhiim tahay in wadahadalladii kasoo bilowday dhusamareeb si dhaqso ah looga miro dhaliyo marka la gudagalo wadahadallada soo socda waxaana ku dhiirigelinaynaa bay yidhaahdeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee ka qayb shir madaxeedkan inay si joogta ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamilayda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalladu u noqdaan kuwo laga baaraandigay waxaa la joogaa bay yidhaahdeen waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka hal dhinac ah oo ay dhinacyadu keligood qaadaan islamarkaana si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar si loo soo doorto bay yidhaahdeen madaxda cusub ee Soomaaliya marka waxaad moodaa weli ee arrintii inay halkeedii taagan tahay inkastoo shirka guddiyadu ay yeelan doonaan berito axadda la filaya inuu ka furmo axmedow magaalada baydhabo aad ayuu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa wariyaha iyaga BBC-da ee magaalada Muqdisho oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray waa hagaag haatanna wararka aan ka helayno dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in dad Soomaali ah siyaabo kala duwan loogu laayay tuulooyin ka tirsan magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape wararka ayaa sheegaya in burcad hubaysan ay weerar ku qaadeen dukaamo ay lahaayeen dad ajaanib ah oo markaasina Soomaalidu ay ka mid tahay hadaba si aan faahfaahin dheeri ah uga helno dhibka halkaasi ka dhacay iyo inta uu leeg yahay waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay Cabdirsaaq Maxamed Geedi oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika khadka telefoonka ayuuna igu waramay marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan tacsi gaarsiiyo anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan ku nool waddanka Koonfur Afrika dhammaan qoysaskii qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii lagu dilay waddankan mursal shalay subaxdii ayuu bilowday dhibkan laba wiil oo walaal ah oo reer ugu kar jaay Maxamed iyo Cabdinaasir ayaa shalay subaxii lagu weeraray dukaamadooda meelo tuulooyin ay ka shaqeysanayeen hoos yimaada magaalada madaxda gobolka Eastern Cape oo la yiraahdo Port Elizabeth halkaas oo Cabdinaasir uu markiiba ku geeriyooday walaalkii Maxamed oo ku dhaawacmay yaa laayay dadka marka Soomaalida walaal walaal rag tuuga dadku waa iska burcad inta badan wadanka amnigiisa crime-kiisa aad ugu sareeya haddana xilliyadan covid-ka iyo qaala xumada keentay darteed waxaa sii badanaya dadkii tuugada ahaa iyo foreign-ka oo iyaguna iska noqday soft target oo dad iska jilicsan inta badan meelaha miyiga oo location-ada hoose oo dadka madowga ay u badan yihiin ku ganacsada yaa target laga dhiganaya maadaama shilmaad ay waxba lagu tabayaa ganacsina way joogaan inta badan waxaa jira warar sheegaya in dad Itoobiyaanana ayaguna waxay kasoo gaartay weerarkaas arintaa maxaa waro ka haysa anagu jaaliyadan waxaan madalnaa Soomaalida inta badan laakiin dadka foreign-ka ah ee ka ganacsada meelaha miyiga waa badan yihiin Soomaalida kaliya ma Itoobiyaanka ku jira dhanka Asia-ka ka yimaada Bangladesh iyo Pakistan qayb ka marka iyaguna dadkani tuugada ama burcad ee ma kala saarayaan qofku meesha uu ka yimiday maadaama ay dadku waa shisheeyay yihiin waa target gareynayaan marka waa suurtagal laakiin wax macluumaad oo rasmi ah oo ku saabsan dadka Itoobiyaanka wax gaadeen hadda aanayna ma jiro Cabdirsaaq waayadan dambe xaalad
cudurradu waa deganeyd marka haatan ma weeraradii ajaanib naciibka ahaa ayaa dib u soo noqday mursal walaal lama dhigi karo ajaanib naciibka inta badan waxaan ku naqaanay dad fara badan oo didaya oo saameyn badan iyo dukaamo fara badan oo dadka naftooda iyo xoolahooda iyo maxaa la yiraahdaa aan kala saarin oo daad ahaan u qaada laakiin markay noqdaan shaqsi iyo labo dukaamadooda joogo ganacsanaya oo xabad iyo wax lagu riday inta badan waxay la xiriirsan yihiin dad burcada oo hunguri doona oo inta badan jaan iska raadsanaya dadka maxaa la yiraahdaa shisheeyaha ee ku ganacsanaya meelaha fogfog tuulooyinka aadka u fogfog ee dadka madowga ay ku tira badan yihiin oo inta badan yacni fulinta sharciyada iyo hay-adaha dowladdu aysan aad saameyn badan ugu lahayn inta badan marka taasaa keenaysa dadkii oo meel fog jira iyo sharcigii oo fulintiisu aysan meesha zaa-id inta badan ku badnayn ama hay-adaha dowliga aysan zaa-id ugu badnayn ama dhuumashada dadka dembiyada gala laftooda xitaa ay u sahlan tahay maadaama ay dhulku isku raran yihiin oo meelo fogfog ay yihiin yaa dhibaatooyin badan ay isbiirsanaya marka sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karayaa dilabkan hadda wiilasha loo geystay ilaa iyo shan qofood weye ma ahan maxaa la yidhaahdaa labo odii haddaan sheegay keliya saakay nin la yidhahdo cabdixakiin jeelle iyo mikhail bitow yaa iyaga laftooda saakay dil loogu geystay magaaladii isla eriyadii port elizabeth habeen horena waxaa kaloo lagu dilay nin la yidhahdo cabdullaahi maxamed xuseen oo loo yaqaano cadaceer laawe tuulo yaroo iyadana hoos timaada magaalada cape town marka aad fiiriso meelooyin kala duwan uu dhibku ka dhacaya wax saameyn badan oo dad kale oo dhibaatadu gaartayna ma jiraan marka looma tiirin karokhasaaraha guud hadda dhimashadu waa ilaa shan qofood afar ilaatankiisa afartan sideed saac ee lasoo dhaafay waa tahay marar badan waxaa laydinku eedeeyaa idinka laftiinu inaad dadka tuulooyinkooda ugu tagtaan oo ganacsigooda aad la wareegtaan maxaa arrintaa uga jawaabaysaan waa sax xaqiiqo jirta wey eedayn ma aha waa reality jira sababto waxaad dareemi kartaa dadka yimiday meesha qaxootiga u badan yihiin dad sharci qaxootiga ku ganacsada weeye sharciyada qaxootiguna waa iska dhib badan yihiin sharciga formalka ama businessyada formalka inta badan rasmiga ahee dadku ay ku ganacsadaan waxay u baahan yihiin la kharashaad fara badan waxay u baahan yihiin documentiyo formala laftoodu marka dadku inay tagaan meelaha miyiga waxaa ku kalifaya businesskii oo aan rasmi ahayn oo informala degitaankii iyo sharciyadii oo iska fudud maxaa yeele meesha waa iska meel miyiga taasoo markii horeba loogu fududeeyey dadkii hore madowga ahaa inay ganacsi ahaan kusoo kobcaan marka sharciyada la khafiifiyey dadki adnaana ajnabigaana taas ay fursad ka raadsanayaan marka xaqiiqo jirta weye waana waddada keliya dadku ay ku noolaan karaan ama ay ku raadsan karaan nolol maalmoodkooda ugu dambayntii wax xiriir ah ma la samaysayn hawadaha dowladda iyo kuwa ammaanka oo arrintan iyo dhacdadan inay baaritaan ku sameeyeen iyo in kale ha booliisku de baaritaan ay samaynayaan dhacda markay dhacdaba waa khasab dowladdu waxay ku khasban yihiin halkay ka yimaadeen iyo ciddii samaysay case baa la furay oo dhimasho ah magaalooyinkan b e iyo weliba t cape town intaba waxaa lagu daba jiraa insha allah haddii ilaah yiraahdo dowladda lafteeda wali ay raadinaysaa ciddii ka dambaysay iyo ciddii dilka geystay iyo sababta dilkan waxa kalifay lafteeda inta badan haddii ay jiraan waxa annagu hadda aan sheegaynaa wax ka duwan oo sabab u noqday dilka wiilasha hadda la dilay kaasi waxa uu ahaa cabdirasaaq maxamed geedi oo ka tirsan jaaliyadda soomaalida ee dalka koonfur afrika khadka telefoonka ayuuna iigu warramayay halka aad warkaasi kala socotaanna waa bbc bbc waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa hagaag haatanna qareen ingiriis ah ayaa loo doortay inuu noqdo dacwadoogaha guud ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee i c c kariim khan waa konton jir waxaana uu haatan madax ka yahay koox ku howlan baaritaan ay qaramada midoobay ku hayso dembiyadii ee markaasi dagaalka ee kooxda la baxday dowladda islaamku ay ka geysatay dalka ciraaq wariyaha b b c da arrimaha diblomaasiyadda james landel ayaa sheegay in guusha tartanka adag loo galay markaasi loo arko guul diblomaasiyadeed oo ingiriiska usoo hoyatay kadib ka bixitaankiisii midowda yurub haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ay b b c du ka qortay waxaa inoo haya wariyaha iyaga ibraahim jaamac maxkamadda i c c waa maxkamadda keliya ee u xil saaran baaritaanada dembiyada laga galo aadanaha khan waxa uu reeggii labaad ku helay 72 cood oo uu ka helay 123 dal oo codkooda madasha ka dhiibanayay waxaanu muddo 9 sano ah u xilka hayn doonaa ka bilaaban doonta magaalada heeg bisha juun wuxuu ka guulaystay musharaxiin ka socday dalalka ireland talyaaniga iyo spain khan wuxuu noqon doonaa dacwad oogihii saddexaad ee ay yeelato maxkamaddu muddadii 18 sano ahayd ee jirtay ka kala wareegi doonaa garsooraha reer gambiya ee fatu basuuda wasiirka arrimaha dibadda ingiriiska dominic rab ayaa soo dhoweeyey doorashadiisa waxaanu yidhi waayo aragnimada baaxadda leh ee uu krim u leeyahay sharciga caalamiga ah ayaa gacan weyn ka geysan doonta in dadka ka mas-uulka ah falalka arxandarada ah lala xisaabtamo oo cadaaladna loogu helo dadka ay dhibaatooyinka u geystaan
tan iyo sanadkii 2018kii khan waxa uu madax ka ahaa baaritaanka qarmada midoobay wado oo la doonayo in lagu garto laguna maxkamadeeyo kuwii geystay gumaadkii Daesh ee dagaalkii ka dhacay waddankaasi Iraq. Waayo aragnimadiisa qareenimo ee 27-ka sano ah waxaa ka mid ah inuu ka soo shaqeeyay xafiiska dacwad oogaha maxkamadda ICC ee dambiyadii gumaadkii ahaa ee ka dhacay dagaalkii Yugoslavia iyo Rwanda. Waxaa kale oo uu qareen u noqday oo uu difaacay shakhsiyaad ay ka mid yihiin madaxweyne ku xigeenka Kenya William Ruto oo uu ka difaacay maxkamadda ICC oo ku weyday eedeymo ahaa dil barakicin iyo waliba dhibaatooyin la sheegay inay dhaceen doorashadii 2007. Ibrahim Jaamac aad ayuu mahadsan yahay. Hadii aynu eegno dhageystayaasheena dhanka Facebook qodobkii kan ka horeeyay aragtidooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Cabdullaahi oo jooga Caabud Waaq waxa uu yiri runtii waa arrin walaaceed leh falan dambiyadeeda Koonfur Afrika ee Soomaalida lagu laayay waxaana moodaa Koonfur Afrika inay caado ka dhigatay dhiiga dadka Soomaalida ah. Fuad Cabdullaahi Umar waxa uu jooga Caabud Waaq een falal dambiyadeeda ayuu yiri Koonfur Afrika waa tusbax dabada laga furay waxaan ay noqdeen buu yiri dilka joogtada ah ee loo geysto Soomaalida mid joogta ah Koonfur Afrika waliba aanay jirin buu yiri CID wax ka qabsato markaasi wax ka qabata dhalinyaradaasi la leenaya ayuu yiri. Haatanna ku soo dhawaada barnaamijkii baafinta. Baafinta maanta waxaa si wada jir ah studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Faisal Bishaar Aligo iyo Aisha Saciid Xasan. Aisha mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay warsan Cilmi Xuseen oo joogta garow waxay baafinaysa Cabdiraxmaan Cilmi Xuseen waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Djibouti 2019kii. Hadaba hadii uu maqlay Cabdiraxmaan Cilmi ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo warsan Cilmi ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Zeynab Ciqaal Ciroobe oo joogta garow waxay baafinaysaa Muxyiddiin Ciqaal Ciroobe waxa uu wardambeysay Bristol UK sanadii 2019kii. Hadaba hadii uu maqlay Muxyiddiin Ciqaal Ciroobe ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsii Zeynab Ciqaal Ciroobe ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Ayaan Cabdi Daahir oo joogta garow waxay baafinaysaa Maxamuud Daahir waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014kii. Hadaba hadii uu maqlay Maxamuud Daahir ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaan Cabdi ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Zeynab Waceys Muumin oo joogta garow waxay baafinaysaa Ayaala Waceys Muumin waxa uu wardambeysay dhagax buur Ethiopia sanadii 2019kii. Hadaba hadii uu maqlay Ayaala Waceys Muumin ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zeynab Waceys Muumin ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Ayaan Cabdi Daahir oo joogta garow waxay baafinaysaa Muna Maxamuud Daahir waxa uu wardambeysay oo ku sugan Italy 2013kii. Hadaba hadii ay maqleyso Muna Maxamuud ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ayaan Cabdi ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Koos Faarax Wehliye oo joogta garow waxay baafinaysaa Madiin Faarax Wehliye waxa uu wardambeysay ayadoo ku sugan Djibouti sanadii 2018kii. Hadaba hadii ay maqleyso Madiin Faarax Wehliye ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsii Koos Faarax Wehliye ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Nimco Cusmaan Axmed oo joogta garow waxay baafinaysaa Cabdikariin Cusmaan waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2018kii. Hadaba hadii uu maqlay Cabdikariin Cusmaan ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Cusmaan ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Ayaan Barre Wardeere oo joogta garow waxay baafinaysaa Cabdinaasir Barre Wardeere waxa uu wardambeysay Koonfur Afrika sanadkii 2019kii. Hadaba hadii uu maqlay Cabdinaasir Barre Wardeere ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Ayaan Barre Wardeere ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Jibriil Cusmaan Umar oo jooga garow waxa uu baafinayaa Xalima Cusmaan waxa uu wardambeysay oo ku sugan Kenya 2019kii. Hadaba hadii aynu maqleyso Xalima Cusmaan ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jibriil Cusmaan ayadoo wixii waraaloo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Axmed Isaaq Yaro oo jooga garow waxa
أو بافين إياه إساق يرو مايو وحاوير دنبيسي سعودية سند كي لبدوكون تضبي تبانكي هذا بعد دي ونمقلا إساق يرو مايو هم بيجير تعتقرنيسو فلنوركي سهل جرسي أحمد إساق يرو أيده وحوار الله سيمرسين كار حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا هجروه نور موسى جيتي أوجو جرو وحاو بافين يا محمد موسى جيتي وحاوير دنبيسي سو كوسوكن يتوبي لبدي يكون يشني تبانكي هذا بعد دي ونمقلا يو محمد موسى هم بيجير تعتقرنيسو فلنوركي سهل جرسي نور موسى أيده وحوار الله سيمرسين كار حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا هجروه جامع ورسام الدلمر أوجو جرو وحاو بافين يا محبو ورسام الدلمر وحاو جور دنبيسي ليبيا سنة دي لبدكون سديدي تبانكي هذا بعد دي أين مقلا يسم محبو ورسام الدلمر هم بيجير تعتقرنيسو فلنوركي ده هلا جرسي جامع ورسام الدلمر أيده وحوار الله سيمرسين كار حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا هجروه فوس علي ديري أوجو تجرو وحي بافين يسا دلمر علي ديري وحاو جور دنبيسي سو كوسون يمن لبدي يكون سديدي تبانكي هذا بعد دي أنا مقلا يا دلمر هم بيجير تعتقرنيسو فلنوركي سهل جرسي فوس علي ديري أيده وحوار الله سيمرسين كار حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا هجروه عايشة مع الأذن أوجو تجرو وحي بافين يسا محي الدين مع الأذن وحاو جور دنبيسي يمر سنة دي لبدو كنت تدبي تبانكي هذا بعد يونا مقلاي محي الدين مع الأذن أما ويجر تعتقرنيسو فضلا وركي سهل جرسي عايشة مع الأذن أيده وحوار الله سي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا هجروه إبراهيم أحمد إسماعيل أوجو جرو وحاو بافين يا مسبل أحمد وحاو جور دنبيسي دو كسوغن ليبي لبدو يكون يسغالي تبانكي هذا بعد يونا مقلاي سو مسبل أحمد أما ويجر تعتقرنيسو فضلا وركي ده الجرسي إبراهيم أحمد أيضا وحوار الله سيمرين كرو حافيز كبافين تبش عص كل هذا هاي جروي درهان حسين حسن وجو جرو وحو بافين يا آمن حسين حسن وحو جوردن بيسي لندن سنة كي لبدو كوس قالي تونكي هذا بعد دي أي نمق ليس آمن حسين حسن أما بيجر تعتقر نيسو فلن وركي سهل جرسي درهان حسين حسن أيضا وحوار الله سيمرين كرو حافيز كبافين تبش عص كل هذا هاي جروي سمتر سعيد وجو جرو وحو بافين يا نظيف سعيد فارح وحو جوردن بيسي أيضا كوس قن ليبي لبدو يكون يسقالي تونكي هذا بعد دي أنا مقلس إن ديفس سعيد فارح ما بيجت عدقرني سفر لهم وركي هذا لجارسيو سمتر سعيد أيده وحوار الله سي مارين كرو حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا يجرو فوزية محمد جمعالي وجوك تجرو وحي بافين يسا محمد جمعالي وحاور دم بيسي يمر سنة دي لبده كنس دي تونكي هذا بعد دي أنا مقلس محمد جمعالي ما بيجت عدقرني سو فر لهم وركي زهلا جارسيو فوزية محمد جمعالي أيده وحوار الله سي مارين كرو حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا يجرو جمورة جدي وجوك جرو وحو بافين يا علي جدي وحقور دنبيسي سوغو كسوغن يمن لبدي كون إساقالي طبانكي هادا باها ديونا مخلي عالي جيدي أما بيجر تعيد قراني سفر لنوركي سالة جارسية قمورة جيدي أيضا وحي ورا لوسي مارين كرو حافيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي قروبي آذن عبدي علي أوجو قرو وحاو بافين يا مصطف عبدي علي وحاو جور دنبيسي يمن سنة دي لبدو كنت دبي تبانكي هادا باها ديونا مخلي مصطف عبدي علي أما بيجر تعيد قراني سو فلا وركي سهل جارسي آذن عبدي علي أيضا وحي ورا لوسي مارسين كرو حافيز كبافين تبش عصي كل هذا محمد عبد الرحمن سعيد وجو جرو وحو بافين يا عبد الله عبد الرحمن وحقور دنبيسي سو كوسوغن كينيا لبدي يكون يسغالي تبانكي هذا بها دي ونا مخلي عبد الله عبد الرحمن اما بيجر تعيد غرانيس فضل وركي سالا غارسيا محمد عبد الرحمن ايدا وحي ورا لو سي مارين كرو حفيز كبافين تبش عس اي كوليدهي غروي داهر ورسمه جمعالي وجو جرو وحو بافين يا اولدون ورسمه جمعالي وحو غور دنبيسي اثيوبيا سنه دي 2019 هذا بها دي ونا مخلي اولدون ورسمه جمعالي اما بيجر تعيد غرانيس فضل وركي سهل جارسي داهر ورسمه جمعالي ايده وحوار الله سي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هجرو ميرا احمد سوغال وجو جرو وحو بافين يا حليمه احمد سوغال وحو ور دنبيسي ايده كوسوغن يمن 2018 هدا بها دي انا مخليسو حليمه احمد اما بيجرت عيد غرانيسا فضلا وركي ده هل جارسيو ميرا احمد سوغال ايده وحوار الله سي مرين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هجرو اذن ياسين معلن وجو جرو وحو بافين يا مرو ياسين معلن وحو ور دنبيسي دغه بور ايثيوبيا سنه دي 2019 هدا بها دي اين مقليس مرو ياسين معلن ما باي جرت عيد غرنيسو فضلا وركيده هلا غارسيو اذن ياسين معلن ايده وح ورا لو سي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هجرو بطوله احمد فارح وجوكت غرو وحي بافينيسا وح عداني موسى وح ور دنبيسي ايده كوسغن ايثيوبيا 2019 هدا بها دي اين مقليس وح عداني ما باي جرت عيد غرنيسو فضلا وركيده هلا غارسيو بطوله احمد ايده وح ورا لو سي مرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي جروي نجمة حسين ديرية وجوكت جرو وحي بافين إساف هذا من حسين ديرية وحي وجور دم بيسد ذلك ليبيا هذا بعد دي نمق ليس فهذا من حسين ديرية ما بيجرت عد جرنا يسوا فلن ورك إذا هل جرسين نجمة حسين ديرية أيده ويحور الله سي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي جروي شيخ نور علي وجو
joogo garow waxa uu baafinayaa caashe axmed faarax waxa uu dambeysay oo ku sugan yemen 2019kii hadaba hadii aan maqleyso caashe axmed ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyay sheekh nuur ali ayadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garowe abdirsaaq axmed yusuf oo joogo garow waxa uu baafinayaa axmed yusuf abdi waxa uu dambeysay minneapolis sanadii 2019kii hadaba hadii uu maqlay axmed yusuf abdi ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyay abdirsaaq احمد يوسف ايضا وحورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عساي كل هذا هيقروه داق محمود يوسف اوجو قروه وحاو بافينيا مونا محمود وحوار دنبيسي يدو كسوغن اتوبية لابد يكون يتضبي تبانكي هدبا هدية نمخلي اسم مونا محمود ام بيجر تعد قراني سفضل موركي ذهل قارسيو داق محمود ايضا وحورا لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عساي كل هذا هيقروه بافين دوق دنبيسي نمان توحينا يسو قارتي عبد الرساق احمد فارح وجو قروه وحاو بافينيا فرتون احمد فارح وحاو قور دنبيسي يمن sanadii 2018kii hadaba hadii ay maqleysa fartoon axmed faarax ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo abdirsaaq axmed faarax ayda wax wara loo si marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garowe baafintina maanta waa naginta aasho iyo aliga aday u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ayayna la socodsiinayeen idaacaddii duhurnimada waa naga intaas tan iyo shanta galabnimo nabadgelyo